بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومنها وزيرة وقهر وسيرك وسارة كان عصية ورشدة ودوية كحجين قررت كان عصية شركة ووين كسو قيب قلي كان عصية ذاك الدوين بعض الصحافة لما أنت وحلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي بامهاد له إن السيين عم كفرها بطن له يا أيقوه رئيس إسلام نمدي يبانكو يا أمني ووحي له الله ما أدنى وحسن قارا هل كانوا قام هذا قيا ركت كان عسق وين نوقا من قابسي عرودي سديدات وركت قيمة بدن أي كم وقته يق إن حوق بدن يجود بدن لقليه مرك الله أيقو قابك الله سوق من قابيه قابك الله هبيه قابك الله قصو قيب قلي يقابك الله سوق جنا هذا إنت ما waxaan kaloon iyadana si gaar ah u mahadnaqayaa shaqaalahi arwada qaban qaabinayay ee ay ugu horeeyaan Cabdishakuur iyo gruubkiisu oo runtii nidaam fiican oo ah qalbo wixii looga baahdo ama qaabka loo habeynayo ee arwadu socoto runtii si fiican uga qayb qaatay. Waxaan iyadana aan la dhaafi karahayn gudoomiyaha maamulaha hotel Guuleed Cali oo runtii noo sameeyay waxyaabihii hotel lagu aamini jiray ugu horeeyso space wanaagsan adeeg hufan raaligelin iyo adeeg markasta joogto anytime aad heli karayso isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa shirkadaha Talison Group ee halkan fadhiyay Dar es Salaam Bansam Gas Mat iyo Talison oo runtii muujiyay dhowrkii cisheesha halkan shaqada ka socotay dhabaraday adkaysi iyo in loo adeego wixii halkoo yimid oo ahaa in macaamiisha shaqaalaha la raali geliyo. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa macaamiisha faraha badnayd ee Talison ka socotay oo runtii saddexdii cisho ugu horeeyay culays xad-dhaaf ah ku keentay carwada subaxan fara badanna keenay annagoo raali gelinay macaamiisha iyo dadkeega sharafta leh kasoo qayb galay. Waxaanu go'aansanay adeegii aanu ku bixinaynay intii carwada maadaama ay xamili kari waana culayska saarnaa inaanu jajabino dhammaan xarumaha shirkadda si loo raali geliyo shaqaalaha kasoo qayb galay. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa carwadani waxay tustay awoodda dhaqaale ee dalku leeyahay inaynu nahay dad u dhibirsan ama u heelan inay samayn karaan ama hirgelin karaan ama qabsan karaan wax kastoo ganacsiya oo lasoo bandhigo. Runtiina waxa weeye waa ummad tashatay horumar badan ka muuqdo runtii horumarka iyo nabaddaa socota amniga ka kowa. waxaan ugu horeeyay inuu ku taagannahay ama bilariska dalku ku dhisan yahay waa dowladda. Marka run ahaantii waa inaan ilaalinaa amniga iyo nidaamka dowladnimo inagoo ilaalinayna si aynagu ganacsan karo. waxaan kusoo gabagabayn lahaa ilaahay baa mahad leh dhammaantii kasoo qaybgalayaasha dadka sharafta leh halkan fadhiya ee kala duwan rag iyo dumar waayeel dhallinyaro cid walba leh aad baan idin salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.